عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحسو وين مانتا لوغا عيدي مغارضة لاسحانو اي حرونتا قوبل كسول وحانا دمان بدد وينها كودا غن مغارضة لاسحانو داي صلاة دي عيدة كو اوغين مسال لياشا اي مساجدة واوين اي مغارضة الله أكبر الله أكبر بلشادة كودا غن مغارضة لاسحانو اي همبلية سلامة ودير اي دمان بيهلو دود اسحاب تود اي قرابة دود كوكا لنول دافاها عالم كا الرحمن الرحيم عيد مبارك بالن عيد مبارك كل عام وانت بخير تقبل الله منكم ومنا اعمال صالحة ومطة مسلمين تاميلك استجدتو حنو دري عيد مناكسن بالن اي هاي كارهان ومطة الصوماليات عيد مناكسن لما انتين با كسلامي يا امت الاسلام كا damaan ummada islaamka waxaan kala salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo qol lagu ciidayo bash damaan ummada islaamka meel kasta ay ku nool yihiin ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khair taqabbal allah a'malakum minna a'mal as-salihat halka waxaan ku hambalyeynayaa damaan ummada islaamka ee Soomaaliyeed gaar ahaan faamilkayga iyo inta magac ay taqaan adrihan maxaa jaa waxaan leeyahay ummada islaamka dhamaatiin ciid wanaagsan aniga ka faa'iideysanay jaaliskan waxa aad maanta la yahay dhamaan ummada islaamka meel kasta joogan ciid mubaarak waxaan markaa kowaad salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa madaxweyne ku xigeenka iyo marwadiisa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo dhamaan ummada reer Soomaaliland meel kasta joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kale ku darayaa salaanta wasiirka arrimaha gudaha Yasiin Haaji Maxamuud Ciir Faratoon oo aan u salaamayo iyo dadweynaha reer laascaanoodan leey ciid mubaarak ciid mubaarak dhamaanta ummada muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak assalaamu alaykum mubaarak kullu kullu Soomaalida oo dhamaan salaamaya waxa ku salaamaya salaanta islaamka dadka dibadana waa salaamaya qurbaha jooga ramaan ciid mubaarak waxaan leeyahay ciida ciideeda shacabka dadweynaha ku nool Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxaan leeyahay kullu aan wa antu bi khair waxaan u hambalyeynayaa ciidan ciidal udxa ugu hambalyeynayaa ummada islaamka oo dhan meel ay joogtaba si khaasa waxaan ugu hambalyeynayaa shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba salaamayaa dhamaan ummada islaamka kor salaamayaa dhamaan ummada islaamka meel ay ku nool yihiinba waxaan leeyahay muxuu ahaa kullu caam waantu bil khayr waa ciidii weyneed weeye ciidal udxa weeye ummada islaamka waan garaa waan salaamayaa intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamayaa waxaan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel walba joogaan dhamaan ummada muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaada islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antu bikhayr ciid wanaagsan dal iyo dibad anigu waa maxamed cismaan cayno oo ku magac dheer deynabo marka sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan inay dadku ku gaadhaan islaamka ayaan ilaahay uga baryaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walilahi alxamdi ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh allaha ciid salaad adxana waafajiyey waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinka meel kasta joogaan dadweynaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu oogay salaada ciid ee deegaanadaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirro iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool ayaa munaasabadda salaada ciid ee kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaano ummada muslimiinta oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogaan waxaan kala leeyahay gobolka Sool aniga maanta ku iidaya oo ummada reer Soomaaliland waxaan soo dirayaa fariin ah in gobolka Sool uu yahay gobolada meelaha ugu qurux badan ee lagu iido Mawlid Cali Star TV Laascaanood.